dhaqday xisaa darnigu qalaado hay bu kahay ba jira ambo biliga chaqiyo bindan ergi koad bahila gawin yo bu selan karsha jira kati barashade enni kulam dhaqday xisaa darnigu qalaado hay bu kahay ba jira ambo biliga chaqiyo bindan ergi koad bahila صاحبي برباتي أم طوقي واركوب تعال كالي بابالي كإلا يطوقي سوكي بهدي بي بدر لمواداك داريني وفي الأمان كوفان باني أجيبك صاحبي برباتي أم طوقي واركوب تعال كالي بابالي كإلا يطوقي sharadi jacayl kana akadigin wax bay lahaa ay sheegin bin bin anayanam baahida bay lah ruux kale u noqon noloshi bildaanay akadigin barku maata anna hayga mari bal bal anayanam bin maha bata awada gelin sharadi jacayl kana akadigin wax bay lahaa Aishagin bimbin anayanam baahida Bailah ruh kalau nukon Noloshi bildanay Akadigin barku mata baqiga ayamaha nol beegsigeediyo fadhalaha jacaylku waqtisooni bee baro nasiibo abartiisi aynan karamo buurle inta ku falaysimo balanan ku siiye baqiga ayamaha nol beegsigeediyo fadhalaha jacaylku waqtisooni bee baro nasiibo abartiisi anna inan bishmaha eray farqabo che kugu dhaho farxad kugu baaqan balan kugu maraya sido kale bishaariyo anna buka aashaka kabila bu magaxan mali kugu doonsi anna inan bishmaha eray farqabo che kugu dhaho farxad kugu baaqan balan kugu maraya sido kale bishaariyo anna buka aashaka kabila bu magaxan mali kugu doonsi aadna hayga mari bal anayanam bimaha bata awada geli bisharadi jacayl kana akadigo wax bay laha ayshegin bimbin anayanam baahida bailah ruux kalau noqon noloshi bildaanay akadigin barku maata aadna hayga mari bal bal anayanam bimaha bata awada geli sharadi jacayl kana akadigo wax bay laha ayshegin bimbin anayanam baahida bailah ruux kalau noqon noloshi bildaanay akadigin barku maata aadna hayga mari bal anayanam baahida bata awada geli noloshi bildaanay
ஆக்கட்டியோ அப்பையிலாக